asalaamu As calaykum soo dhowaada asaxaabay caawo sheeko yar lafadiyo, ahayde, oo qoso leh aan idinkaga sheekeeyay beriba magaalada gaalkacyo iyadoo la fadhiyo maqaayada bunka diidaya balaayada hoo ex faca iska celi ayaa goor casar ayay ahaydee raggii meesha shaaxa ku cabayey salaada u dareereen meeshii waxaa ku sii haray faarax gaab oo ahaa mid aad u gaabnaa oo wayso sugayay iyo gabadhii maqaayada shaaxa ku iibinaysay raggii markay sidaa u dareereen ayaa gabadhii aariyokixay in badan isku celinaysay xishood ay ragga ka xishoonaysay owbeed fasaxday gabadhu ma aysan ogeyn in faarax meesha fadhiyo oo waxa ay u haysatay inuu raacay raggii dareeray markii ay ciidamadii fasaxday ayay ka war heshay faarax oo hoos fadhiya ileen aad ayuu uga gaabnaa mana aysan arkayne aad ayay u naxday waxa ayna go-aansatay in ay faarax maweeliso inta aaryada urteedu dhammaanayso markaasay weydiisay war faaraxo maantajawiga ka waran farax ayaase ku jawaabay aad ayuu u qasan yahay jawigu oo walaahi waxaanba ka cabsanayaa in xaar inoodoo sidda roobka haddii xaaladu sidaan ku sii socoto ee armaa maqaaxida xayawaan kuugu dhex dhintay waanba dawaqsanahaye gabadhii oo warkiisa ka xanaaqday ayaa intay fadhigii ka istaagtay aaryada qaybtii ugu dambaysayna sii daysay ku tiri waryaa faarax gaabna aaryadayda ayaa sidaa u qurmoon xalay uun baa digir aanan weligay cunin ku tala xumaystaye balka warama sheekadan soo iska ma aysan celin fadlan sii sheer gare